بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعنا وناكتن صاحبتا ينو جعلنا هايو إذي الكيم باميل والباد يوكتان قلبو ناكتن وحاد كسو دواتان ورركي يقودن بي سومالي عالم كا قد بدأت كدا وضعن تان برتا ان يوتيب كا كلنا ان وررك دالكنا واحا كميدا سيدو قلق قميهم سان اقونا واوين سرقال قرال لياب لصود اغي برتي سا فيسبوك او لقود لي داقال كي ماانتا كردا عاي مغالا دا قرعيل حدا با محيطا فرنتا سبرامش كا ايان اذا كوغيسو قد بيدونا مامول كا قلم دوقا ور حساسي يكاسو ساري داقال كا كاسو ادا مغالا دا قرعيل يانا قضب كا سبرامش كا ايو قيب كاي هاي محي كودا هادلين رئيس الوزراء حكومة دحل غارسين تا محمد حسين روبلا يوفد كسوح دي قرام مدى مدوابة حقا يوار بحنا دائراد عيان ذكاقاين عارن كاس حسن شيقو ورلا يابلا كسو ساري دقال كا كسوح دا مغالا دا كورعيل يمر كاس سيلا يابلا وقاها اللي سيدو كالا برامش كا يادكاقا بغدون تان dab xoogan oo khasaaran markaasi ganacsi geystay oo ka kacay magaalada Boosaaso iyo bandow lagu soo rogay degmooyin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sidoo kale saaxiibadeenu jecelnahay barnaamijkeeda kugu soo gudbi doona inta aan gudaha u gelin qodobadaasi oo faafaasan goor dhow ayaa daawo doontaane waxaan markii hore idin xusuusinaynaa inaad like gareysaan share gareysaan sidoo kale subscribe aad ino saartaan barteen YouTube-ka ku leenahay wararka dalka waad ku maasantiin daawashadeena iyo la jaan qaadkiina hadii aynu ku bilaawnaa magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa wali ka taagan xiliisada dagaal oo u dhaxeysa ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dawladda federaalka iyo xoogaga ahlu sunna wal jamaa wali iskor fadhiya magaaladaas labada dhinac ayaa haatan wada is urursan iyo abaabul xoogan waxayna markaas ku kala sugeeyeen magaalada markaas waxayna ku kala sugeeyeen koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud wararka ayaa waxa ay sheegeen xaafadaha qaar laga maqlay rasaal markaas rasaas teltel ah oo isu daarsanayaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud Galmudug oo dhankeeda ka hadashay dagaalka waxa ay sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalkii la gashay xoogaga ahlu sunna wal jamaa inkastoo saraakiil ciidan iyo askar badan ay ku dhinteen dagaalkii shalay ilaa xalay ka socday magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud dhimashada ayaa gaaraysa in ku dhow ilaa 30 qof markaas oo badan dhinacyadii shalay ku dagaalamayay magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud waxaana jira dhaawacyo badan oo intaas ka sii badan oo soo gaaray saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo xoogaga ahlu sunna wal jamaa dhinaca kale magaalada ayaa haweenaysa waxaana xiran goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada iyadoona inta badan qoysaskii degana halkaas ay isaga barakaceen waxayna u guureen deegaanka ka agdhow magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud sidoo kale waxaa laga baqdin qabaa inuu mar kale dagaal dib uga qarxo maadaama labada dhinac ay iskor fadhiyaan ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo aad u xoogan Gurcel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisadda haatan ka soo cusboonaatay Galmudug ee u dhaxeysa xoogaga ahlu sunna wal jamaa iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaana sidoo kale madfac qabow uu ku dhacay isbitaalka Gurcel waxaana dhammaan howlwadeenada caafimaadka iyo bukaanada isaga carareen isbitaalka oo haatan haawanaya goob joogyaal ayaa sheegeen hub culus oo markaas ku dhacay qayb ka mid ah isbitaalka qaybta raajada waxaana gubanaysa xarunta ugu muhiimsan ee isbitaalka xarumaha caafimaadka waxbarashada iyo goobaha xanaanada ayaa gabi ahaanba ah mid ay mamnuuc ka tahay in lagu dul dagaalamo balse Galmudug gaar ahaan magaalada Gurcel oo ma muuqata mid markaas arrinkaasi looga taxadaray waxaana geesta kala faahfaahina dheerada ay ka soo baxayaan sidoo kalena laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale galabta dib uga qarxay gudaha magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka dagaalkan u dhaxay ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo ahlu sunna wal jamaa oo dhinaca ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkan saakay ilaa galabta ka socday ayaa dadka ku dhintay waxaa ka mid ah taliyaha garoonka diyaaradaha dhuusamareeb ee ciidanka nabadsugida Cabdi Qani Maxamed Diiriya marxuumkan ayaa ka qayb ahaa saraakiishii hoggaaminaysay dagaalkii ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ku qaadeen magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud Cabdi Qani ayaa daqiiqada ka hor markaas geeridiisa barta uu Facebook-ga ku leeyahay ku soo qoray ama geeri ama gurigaaga waxa uuna ugu dambeyn ku dhintay dagaalkii qaraara ee ka dhacay halkaasi waa magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud dagaalkan ka socda Gurcel ayaa lagu qaaday xoogaga ahlu sunna wal jamaa waxa uuna noqday mid lagu hoobtay waxaana ilaa iyo haatan ku dhintay dad kor u dhaafaya 20 qof ay markaas ay ku jiraan saraakiil ciidan oo markaas labada dhinac ka soo jeeda xaaladda ayaa haatan ah mid degan waxaase wali is horfadhiya ciidamada labada dhinac kuwaasoo wada is urursan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda
adiga oo fiirinaya saaxiibada inuu jecel yahay qodobada kale dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay xarunta warshada isboonyada tabarak ee markaasi ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari gaadiidka dabdamiska iyo dadweynaha ayaa tagay goobta kuwaas oo markaasi ku guda jiray sidii dabdamisku ay u dami lahaayeen dabkaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxay waxa sababay dabkaasi hase yeeshee maamulka shirkadda iyo kan markaasi degmada Boosaaso ayaa la filayaa inay faahfaahina dheeraad ka bixiyaan arrinkaasi hadii aanu fiirinayna saaxiibada inuu jecel yahay qodobada kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay wafdi ka socday qaramada midoobay waxayna ka wada hadleen xaaladda markaasi guud ee dalka wafdigan ka socday qaramada midoobay ayaa waxa horkacay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ee UNHCR u qaabilsan geeska Afrika Tanjira Maxamed Cabdi Afey labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda bini'aadnimo ee dalka gaar ahaan abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya sidoo kale waxay labada dhinac si gaar ah uga doodan sidii loo gaari lahaa dadka markaasi ku nool deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee koonfurta iyo meelaha haatan markaasi ugu daran UNHCR ayaa markaasi ballan qaaday inay gacan weyn ka geysan doonto u gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha ayna samafalayaashoodu gaari doonaan deegaanada ugu muhiimsan ee markaasi abaaruhu ay ka jiraan kulankan markaasi ayaa ku soo aaday iyadoo dhawaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ugu baaqay hay'adaha caalamka inay markaasi u gurmadaan deegaanada ay ka jiraan abaaraha gaar ahaan dadka abaaruhu ay aafeeyeen ee ku nool Jubaland iyo deegaanada kale ee dalka Soomaaliya ayaa waxa markaasi ku soo noqnoqda abaaro daran kuwaas oo saameeya nolosha dadka iyo dunida inta badan saaxiibada aynu jecelnahay oo qodobada kale hadii aynu fiirinayna madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud isagoona ugu baaqay ama markaasi baaq degdeg ah u diray madaxda Galmudug iyo xoogaga Ahlus Sunnah wal Jamaa'a Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayuu markaasi labada dhinac uga dalbaday inay si shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka haatan ka socda magaalada Gurceel waxaana ugu baaqay in si degdeg ah maan shuruud markaasi oo shuruud la'aan ah loo joojiyo diiga colaadeed ee haatan ka markaasi lagu daadinayo magaalada Gurceel dagaalku ma xalliyo khilaafka siyaasadeed ee waxa uu abuuraa kala fogaansho hor leh ayuu yiri Xasan madaxweyne hore ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu markaasi ku taliyay in xiisadda siyaasadeed u dhaxeysa labada dhinac lagu dhameeyo miiska wada hadalka si loo qaboojiyo colaadda ka soo cusboonaatay galmudug kala aragtida wanaagsan siyaasadeed waa in lagu xalliyo miiska wada hadalka iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyada iyo midnimada dowlad goboleedka galmudug ayuu hadalkiisa raaciyay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore ee Soomaaliya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aaday iyadoo haatan uu dagaal qaraar ka socdo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud una dhaxaya labada dhinac waa xoogaga Ahlus Sunnah wal Jamaa'a iyo markaasi dawladda federaalka maamulka Galmudug oo kaashanaya ciidamo ka socda dawladda federaalka saaxiibada aynu jecelnahay qodobada kale hadii aynu fiirinayna taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada booliska ee gobolka Bari inay ku sugnaadaan goobahooda shaqada marka laga reebo ciidamada ku jira xaqiijinta amaanka gobolka isla markaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday iyagoo markaasi u dhimrinaya shacabka markaasi ay ilaalinayaan Taliyaha Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in la xiri doono isku socodka gaadiidka 24 saac laga bilaabo 6da magribnimo ee markaasi caawa dhamaan degmooyinka gobolka Bari waxaana bulshada la faray inay qaataan awaamirta ka soo baxday taliska booliska gobolka Bari 25ka bishaan fowdo inagu soo heeso oo ku beegan ayaa la qorsheynayaa in 3 degmo oo kala ah Qardho, Eel iyo Ufeen ay ka dhacaan markaasi doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo cod waxaana socda diyaar garowgay ugu dambeeyay saaxiibada aynu jecelnahay qodobadii aad ka daawanayseen barta in YouTube-ka ku leenahay wararka dalka waa nagaantaas waxaan mar kale idin xusuusinaynaa inaan la gareysaan share gareysaan sidoo kale la wadaagtaan saaxiibadeena idinku raad noqotaan saaxiibo si weyn ugu xiran barta in YouTube-ka ku leenahay wararka dalka waad ku maasantay daawashadeena iyo la jaanqaadkeena mar walba halkaan waxaan idinku soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka mar kale waad ku maasantay daawashadeena iyo la jaanqaadkeena